أولياشا وقاش يهوين كتيران كتففلي أيا كان لحي سبع ولاديد ومالمي لصودا في كتاب ندال كاسي وحينا باقود ترين مدحوينها سومالي لان يوانا قعص وإن الرين تاسي لغودم يوضا هذل أولياشا يوقاش أيا انتا سيكود داري إن وقتيغا نوضن كتاران تاي أبارسا ما يسددك يدون يدبا آن الله باهنين علاد وحينا شيئا إن دول كاس لسكواز تا أيهين دوحوين داد كابارو ساميين أي ديغانايين وحانا هذل وذي كمدها waxaan u leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland in laga qabto colaada ciidanka qaranka dadka aad ee la soo dul dhoobay ee xabad ku socoto in laga qabto oo laga joojiyo xabada iyo xumaanta socota dadku maanta waxay rabaan taageero wax taageero oo caawiye u baahan yihiin xabad iyo colaad iyo baraka uma baahna 500 oo reer oo afarta jooy isaga soo guuray oo abaari isugu keentay ba meesha yaala dadkaasina waxay rabaan in la badbaado aanu ka tirsino deegaanka anti oo ay ku socoto abaaro colaad iyo caqibaan fara badan oo dad gaar ah ay ku wadaan waxaan ugu cabanaynaa ilaahay waxaanu saaka codsiga kanaanu u soo diyaar garaynay dhammaan madaxda horta markii hore Soomaaliland waxa ay si gaar ah u qosaysaa madaxweynaha Soomaaliland ku xigeenkiisa wasiiradiisa iyo dhammaan wixii wax garada ee maamulka Soomaaliland xilkiisa haya waxaanu leenahay waxa saaka ay goobteedu taagan tahay waad ogeyd mudane madaxweyne meelo fara badan oo deegaanka laascaanood ka mid ah oo aad hadda ka hor kaga dhawaaqday waa xoolo daaqayna hal la joojiyo waxaanu ku sheegaynaa arrimahaas iyaga inaan waxba ka fulin dadkii aad xilkaasi iyada kaga tagteen aanay waxba ka qaban waxa yilay dad aanu ku qiyaasnay 100 reer ka badan waxaanu yimaayaan dhaweyd hay'ad ay umada wataan raashin yar bay si aan u qaybiya waxa laala wixii sidii mabartanka kaga gooyeen hay'addii labaad ee noo timaada waxay noqotay ciidankii Soomaaliland oo dhashiikayaal iyo noogu soo deeqay inay nagu gumaadaan baroomo iyo wixii ay hub haysteen ee loogu talagalay cadawga dibadda ka jira dalka Soomaaliland waxa weeye shalay anigu dhulka waxaan ku maraysahan dadka dhulka xabadu ka dhacayso dadka dooxada yaal meesha riigu ka taagan yahay nabadgelyaan ku maray eegis baan ku maray waa ka argagaxay dadka rasaas baa ku iyo dunyadiiba lagu sigay waxna waa ku dhacday anigu arintaa waxaan kala hadlayaa oo saarayaa yaasin xaaji maxamuud wasiirka daakhiliga iyo wasiirka biyaha yaan kala hadlayaa waxaan leeyahay waddanka nabad ku soo dabaala dadku waa dadkiinnii sida aad u lahayd wasiir aad u lahay toojin maayo ka daacala naqaso arintaa u noqo arintaasi aday ku xumaynaysaa dadkaagay xumaynaysaa mas-uulnimadaaday xumaynaysaa haddii ilaahay ku dadweynaha ay xumaynaysaa fadhi faarax diiriye bulsha tv magaalada laascaanood